kulan macno wanaagsan qaybta wadana la xirta halkani waa barta youtube-ka kulan marba nagala socotaan waxaan ku soo qaadan doonaa heshiiskii ka dhici lahaa dalka turkiga oo soomaaliya youtube isugu tageen officialmay kadibna lagu kala tagay waxaan kala ku soo qaadan doonaa in dowladda ethiopia oo weli ku adkaysanayso in MEU-gu masbixii la saxiixatay ee markaasi uu hirgeli doono waxaan kala ku soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay oo laga soo sheegay gudaha somaliland meesha ay wax marayaan iyo xaaladaha doorashooyinka ayaan markaasi si weyn ugu falanqayn doonaa in mucaarad ka jira gudaha dalka ethiopia ayagana soo dhaweeyey in dowladda soomaaliya ee xiriir lasoo samaysay isla markaana ay leeyihiin waa idin baahanahay haddaadna taageeraysaan arrimahaas ayaan kusoo qaadan doonaa in barnaamij shargaray malfoguna garcia waxaan ka hormarinaa heshiiska ka dhici lahaa 17-ka bishan ee dalka turkiga oo ku dhex mari lahaa dowladda soomaaliya iyo dowladda ethiopia ayaa fashilmay kadib markii la sheegay in markaa heshiiskaas uusan dhici karin in labada qolo ee markaasi soomaaliya iyo ethiopiana ay kala taagan yihiin muqafyoodii kala fogaa matalan soomaaliya waxay leedahay anagu marnaba kama tanaasulayno in MEU-gu masbix uu ka laabto mugayo ethiopia marna ma hor fariisan doono taas ayay soomaaliya ku adkaysanaysaa halka ethiopia iyaduna ku adkaysanaysa heshiiskaas inaan laga laaban karin haddii lacal laga laabanayo inay u baahan yihiin wax loogu bedelo islamarkaana la yidhaahdo intaas degadaasi meeshaas aydin siinaynaa taas haddaa ka laabanaysiin in la yidhaahdo ayaan u baahnaa marka labada qole waa sii kala fogaanayaan qolo walba qolada kale ayay ku eedanaysaa in heshiiska ay jibinayso marka dowladda turkiga wasiirkeeda arrimaha dibadda xakim fidan ayaa arrintaas u kuurgalay ayuu wuxuu ogaaday laba xiriir uu la sameeyey labada wasaaradood arrimaha dibadda ayuu wuxuu ku ogaaday in qolo walba meesheeda ay taagan tahay wuxuuna sheegay in mar saddexaad in laysku yimaado aydan wax tanaasulo la samaynin inaysan wax micnaa keenayn arrintaas wuxuu sheegay in arrinta lagu sii kala fogaanayo labada dowladna ku kala fogaanayan ay tahay turkigana uusan doonayn in mar saddexaad ay ceyb ka dhacdo in gudaha dalka turkiga gaar ahaan magaalada ankara oo heshiiskana laba jeer oo hore uu kusoo fashilmay haddana xaaladii oo kale ayaa taagan waxaa la leeyahay xaaladdu isku soo dhawaasho ma jiro ethiopiana waa halkeedii soomaaliyana waa halkeedii hanjabaado fara badan ayaa hawada isku marinaya labada dowladood oo ay leeyihiin qol walba qolada kale aad usoo jeedinayso oo ah in heshiis qaldan oo la saxiixday musabixi abiy axmed dowladda ethiopiana waxay leedahay heshiiskaas waa sax annaga dhaqangal ayuu noo yahay ciddii naga hor imaadana waa ciddii dan maxaa la yidhahdaa ethiopia ka hor imaadsan taas waxaa dareemaysaa marka in xaaladdu lasii kala fogaanayo dagaalna oo dhici karo labada qolona ay markaasi qol walba qolada kale ay aad weyn usoo jeedinayso bal arkaynaa heshiiskaasi maadaama uu baaqday haddana wax aad u yar ayay ka dhaman yihiin meeshana lagu kala tegay waxaad dareemaysaa inaysan wax salsaan ama diyaar garow ah uusan jirin labada qolana waxaa waaye meelo kale ayaa laga soo shidayaa inkastoo soomaaliya iyadu ay difaac ku jirto wax weerar aysan ahayn cidna aysan duulaan ku ahayn haddana dowladda ethiopia waxay doonaysaa inay duulaan kusoo qaado dhulka iyo badda iyo bariga soomaaliyeed ee dowladda masar ayay ka urinaysaa gudaha soomaaliya inkastaysan weli soo gaarin haddana waxay leeyihiin suuragal ma ahayn waa inaan dagaal aan la galna ilaahay waxaa waaye wixii qeyr qabo isaga og ummadda soomaaliyeedna ilaahay ha waafajiyo wixii dulmiku wadana ilaahay ka qabto waa arki doonaa wixii kasoo kordho bal fashilkaasi ku yimiday kulankaasi waxaan u gudbaynaa horta gudaha somaliland doorashooyin ayaa markaasi la sheegay in muddooyinka lasoo dhaafay ay ka jireen doorashooyinkan wa hirgeli layihiin waxaana la leeyahay musabix wuxuu doonayaa hal sano kale oo ila mareysa inuu bilaabo maadaama uusan doonayn in hadda saacaddan la taagan yahay doorasho ay dhacdo sababto hadda u diidanya musabix inay doorasho dhacdana waxay tahay waxyaaba fara badan oo hakad uga jiray ayuu doonayaa inuu dhammaystiro matalan heshiiska MEU-ga inuu meel ku ogaado doonayaa maadaama hadda sagaal bilood usoo jiitamay wax natiijaana aan laga kala gaarin haddana wuxuu doonayaa hadhow ama beri ka maalin in heshiiska anagu meesha ka baxo adigoo heshiiska fashil uu yahay maamulka imaan doonana kuma qasbi doono ina markaas kuma qasbi karo inuu yidhaha heshiiska waa inaa dhammaystirtaan sababtoo ah qofka markaasi jooga ee lala macaamili doonaa marka heshiiskan MEU-ga si fudud ayuu ku fashilmi karaa wuxuuna ku fashilmi karaa musabixiyo meesha ka baxo ninka kula seexday wuu tegayaa ku filan ethiopia meeshaas ayuuna ku dhammaanaya waa arrin aad weyn markaas haddii suuro gasho in musabix awood ka baxo inkastoo doorashooyinka la leeyahy waa lacaga jidayaa iyo sidii la rabay uma socdaan cid markaasi daranaysa doorashooyinka ma jirto faysal cali waraabo oo isagana la sheegay inuu markaa doonayo inuu soomaaliya iskaga soo wareego oo muqdisho iska dhibiro waxyaa badan ayaa jiro oo la sheegay warbaahinta ka dhex socdo marka iyadana wixii kusoo kordho waa arki doonaa xogta ugu dambeysana doorashooyinkaasi meesha ku dambeyana usoo gudbi doonaa waa ka gudbaynaa waxaan aadaynaa mucaaradka dalka ethiopia waxay si weyn usoo dhaweeyeen hadalkii laba maalin ka hor axmed macalin fiiqi wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk soomaaliya uu ka jeediyey gudaha soomaaliya isagoo sheegay haddii ethiopia faragelinta soomaaliya ka deen weyso in ayaguna diyaar u yihiin inay soo dhaweystaan mucaaradka dalka ethiopia xiriir wanaagsanna ay la yeeshaan wax alla wixii markaasi galaangala ama wixii looga baahan yahay dowladda soomaaliyana ay ku caawin karto mucaaradkaasi inay diyaar u yihiin inay ku caawiyaan mucaaradka oo maanta soo hadlay waxay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan hadalkaasi wax weyn oo waxgal ahna uu yahay haddii markaasi dowladda soomaaliya xiriir ay lasoo samayso ayaguna diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan marka sidii loogu fashili lahaa abiy axmedka dalka ethiopia hogaamiyo marka mucaaradka iyo dowladda soomaliya waxay ka wada saman yihiin cadaawadda ay u qabaan abiy axmed maadaama isagu uu ku xadgudbay soomaaliya mucaaradku marka waxay leeyihin gebi ahaanba cid kasta oo naga caawinayso sidii aan gacanta ama talada dalka ethiopia aan ku dhigi lahayn si weyn ayaan markaasi uusoo dhaweynaynaa
ان اثيوبيا ايا سوين او عروتي مركي اي مقلان احمد معلفيق او دحيو انغو waxaan la safan doonaa mucaaradka dalka ethiopia oo waliba sa sweyn ay ka gubteen waxa la noqotay arin mucjiso ah in mucaaradka dalka ethiopia xir la sameeyay dowlad Soomaaliya adkor marar far badan ay waxa jirtay telefishin qaranka Soomaaliyeed in laga sii daanayay guulaha faano ama amxaaradu ay gaareeyso oo markaasi dhul badan ay qabsadeen la soo bandhigay guulaha si isdaba joogna markaas telefishin lagu baahnaa walaw markii dambe dowlad Soomaaliyeed u joojisay arintaas oo dheeraaday war arintan aan waxay keenaysaa culays weyn balki jooga oo hadda waxyaabo xanafta la aswada isu maraneysan kala yaray oo dowlad Turkiga ay ku amartay hadana arintaas waa dhaqan gashay oo dowlad way joojisay laakiin hadda waxa u maleysaa madama dawladda Soomaaliya la liidayo oo la leeyahay dawladda Soomaaliya ka jirta ma jirto dawladda Itoobiya leedahay haddana waxa soo baxday in dawladda Soomaaliya haddii dib u qalabayn ay sameysay in doonayso in la dagaalanto in maxaa dawladda Itoobiya oo ayuu markaas dulmo far badan ku heeso dhulka ee badda ee bariga Soomaaliya marka mucaaradkan waxa leeyahay gabi ahaanba anagu si weyn ay u soo dhoweynaynaa cid kasto naga caawinayso sida Abiy Ahmed oo fashil ma laha dalkan aan kaga saari lahayn marka si kastaa noqotoba ee dawladda Itoobiya waxa leeyahay fashil weyn ay wajahaysaa jabhadaha faraha badan ee gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamayo iyo markii la isku daro qaabka ahaada ay wax u socdaan waa mid markaasi dowladnimada Abiy Ahmed ka saari karto siyaasada dalka Itoobiya mucaaradka ee markaasi dalka Itoobiya sida faano kale dagaal aad u qarar ay galeen waxayna qabsadeen walqeytar iyo meelo kale oo fara badan ayay gacanta ku dhigeen elaborkii magaalada weyn ayay gacanta ku qabteen oo markaasi caasimada amxaarada waxay kale doonayaan inay 150 km hadda u jiraan magaalada Addis Ababa ayaa la sheegayaa oo waxay doonayaan inay Addis Ababa qabsadaan arrimahaas oo dhan marka isku fiirisid gudaha dalka Itoobiya sida u bogto iyo sida markaasi Itoobiya u faaneysa ismalahan Soomaalida waxaa maqli jiray calool baahan ee cowrada dowlad ayaa maqli jiray Itoobiya iyadoo baahan ayay waxay iska dhigaysaa wax dhiragsan xeelada anagu waa dhiragsanahay baahina ma hayso oo isku kalsoonahay kana yeelayna waxyaabo badan marka madax ciidda laga qaadanayo ayay markaas Itoobiya wadaa laakiin mid ma lagu gaaray maahan runta ayaa imaan doonto dowladda Soomaaliya dowladda Itoobiya inay arki doonaan waxaa jira maamulo ee la shaqeynaysa doonaysa inay qaadato waa labadaas maamul ee Soomaaliya ka tirsan waxaa la sheegay in Soomaaliland iyo Koonfur Galbeed ay aaminsan yihiin in Itoobiya ka tirsan yihiin weliba saaxiibtan ma dheer ay la lahayd muddo ciidamo Koonfur Galbeed waxaa la arkay calanka Koonfur Galbeed ee Itoobiya isku saaray meesha la saari jiray calanka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa la saaray labada calan ee Itoobiya iyo Koonfur Galbeed weliba waxaa la saartay heesti xamar iyo garow amxaarka iyo ron ayaa dul saarteen dib ma lahan reer Baydhabo iyo reer Soomaaliland haddii aaminsan yihiin reer maxaa la yiraahdaa Koonfur Galbeed iyo reer Soomaaliland haddii aaminsan yihiin in Itoobiyaan yihiin horta Itoobiya cid markaas u dananaysa ma jirto Soomaalina kalama jeclo dadka beri ku maala haddii dagaal dhacana ku dhiman doono reer Koonfur Galbeed iyo reer Soomaaliland u badan sababtuna waxay tahay ayaga ayaa dad Soomaali ah Soomaalinimadana ma kala harto aan cid markaas leh Soomaali gooni ama qabiil hebel gooni loo socda Itoobiya ma dhahayso maanta beri ka maala haddii askartooda la dilo ama dhibaato loo geysto Koonfur Galbeed iyo Soomaaliland ayaa ka bilaabaysa inay ka argudsato laakiin qofka ee doonaya inuu la saaxiibo Itoobiya oo waxyaabo kale ku dabaqayo ma aaminsano maxaa yiraahdaa waxa Itoobiya tahay ma yaqaan qofka Itoobiyaanku wuxuu yahay wuu ogyahay Soomaali inuu Soomaali u tahayna wuu ogyahay laakiin qofka iska dhigayo Itoobiyaan ayaan waxba ogeyn jinsiyadaada marka ayn karto aad waddan kale oo cadow ku ahaad isku dhiibto waxaad noqonaysaa calosh shaqaysta meel cidla ku dhinto waxaan dhihi lahaa qof kasta Soomaalinimada jecel xawaarto Soomaalinimada in amniga iyo dowladnimada Soomaaliyeed way waari doonaan cid kastood markaasi u shaqeynayso in Itoobiyaan iyo ummad markaasi qaribaysa dhulka iyo badda iyo bariga Soomaaliyeed aad dhahda garab ayaa u noqonaya beri kamaal aadna way ku dilayaan maxaa yeelay walaalkaana way dilayaan marka haddii adigu aad ku dhimato adoo markaasi cadow difaacayo dhibaato ay ku tahay barnaamijkaasoo kale ha laga hortago wixii dowladnimada Soomaaliya ka qaldan ama wixii xasashii qaam Soomaalida kale ka qaldan waa wax laga yeeshin karo Soomaalida inay iska afgaran karaan laakiin arrinta Itoobiya iyo qadiideed wax wanaagsan ma ahayn ha laga waanto waan dheela waana mahadsantiin barnaamij shirkadeed Malfo Garcia inta barnaamijkan barnaamijkan kulan doona waxaa ila nahay fiya manila.